danjiraha Soomaaliya oo fadhiya wadanka Kenya Maxamed Cali Nuur Ameeriko iyo wakiil ka socday wasaaradda waxbarashada oo maanta shajaraad ku qabtay xarunta safaaradda ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in 81 arday oo ku nool Nairobi kuna guuleystay imtixaankii dhawaan ay qaaday wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ay heleen deeqa waxbarasho oo ah dalka dibadiisa. safiirka Soomaaliya ayaa sheegay in ardaydani oo ay ku jiraan 31 arday oo ka yimid xeryaha qaxootiga ee Dadaab kuwaasi oo dadaal dheer oo ay safaaraddu samaysay ku helay fursadahan waxbarasho ay dhawaan bixi doonaan. waxa uu sheegay danjiruhu in arrintaasi ay tahay mid dhiirigelinaysa Soomaalida ku qaxay dalka dibadiisa. ogtihiin 14 July sanadkan waxa imtixaan u fariisay safaaradda Soomaaliyeed gurigeena aan ku leenahay halkan oo aan soo ceshanay 320 arday oo ka kala yimid iskuulaad ka soo baxay iskuulaadka waddanka Kenya, Nairobi, Mombasa, Eldoret, xiriirka qaxootiga Dadaab, Kakuma imtixaankaas oo lagu qabtay safaaradda kaas oo ahayd markii anaga ka safaarad ahaan oo aan u doodnay ardayda Soomaaliyeed ee ka soo baxday xiriirka qaxootiga gaar ahaan iyo kuwa waddanka Kenya gudihiisa oo la'aa inay scholarship helaan ama jaamacada aadaan awood u la'aa doodii aan mataqaan cusub ka cusub dowladda kumeel gaarka gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayay ku timid in la ogolaaday in lagu qaado imtixaanka halkan imtixaankii markii la qaaday oo waxa ku guuleystay ama helay ku barmoosay ku baasay imtixaankii arday gaarayso 9 arday oo ah kuwii u fariistay imtixaanka 31 kamid ah waxay ka yimaadeen xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma aad iyo aad baan anaga ugu faraxnay uguna faraxsanahay in ardaydaas oo qaxootiga ka soo baxday dugsiga ka soo baxday anagoo og xaalka ku jiraan anagoo og ayagoo qaxootiga oo dhib haysta in dugsiga soo dhameeyaan haddana mataqaan aan dhihi karo nus kamid ah intii u fariistay intii ku guuleystay imtixaankii ay iyaga noqdaan hadda markii ay heleen waxa hadda soo baxday oo aan ka helnay dowladda kumeel gaarka ay heshay scholarship ay ka heshay wadamada Sudan iyo Turkey hadda Sudan ugu soo horeyso ardadii imtixaanka ku baasay halkan kaliya ma ahayn sababtiin imtixaanka waxa lagu qaaday kale wadan gudihiisa Xamar Puntland gobolka Puntland intii la helay scholarship-ka waa la qaybiyay hadda anaga waxa ku soo aaday ardayda ku baastay Kenya waxa ku soo aaday haddatan 21 arday in ay aadaan scholarship u aadaan wadanka Sudan anaga haddaan nahay safaaradda waxaan waajib nagu ah inaan u fududeyno si ku bixi lahaayeen iyo dokumentiyada baasaboorada shaleeto badankooda way xareysteen kuwa kale insha Allah wax jecelna maanta inay iyaga xareystaan waxaan u ballan qaadaynaa in 2 maalmood gudahooda in lagu keeno baasaboorada si viisooyinkii iyo lagu xareeyo waqtiga kaga Maxamed Cali Nuur Ameeriko ayaa sheegay in safaaraddu ay si bilaash ah ardayda qaxootiga ah ugu sameyn doonto baasaboor iyo dhammaan dokumentiyada ay ku safrayaan maadaama aysan awood u lahayn inay iska bixiyaan. waxa uu sheegay safaaraddu in arrintaasi ka kaashanayso dowladda dhexe ee wadanka. aniga waxaan aaminsanahay horta midka baasaboorka oo ayaga qaar bixinin dan safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya halka ka cadeynaya inta bixisay lacagtooda waa loo celinaa intii kale aan bixinina waxa lagu siinayaa baasaboorada lacag la'aan aniga hadda fan igama aha laakiin waxaan aaminsanahay inaan avocado am lawyer aan u ahaa oo sidoo uu sheegay Mawlid oo sheegay markii ugu horeeyay aan xiriirka qaxootiga Dadaab oo ardayda ay la hadleen waalidooda ay la hadleen qaarkoodna iskuulada dugsiga ka baxay ilaa muddo 4 sano ama 3 sano dowladda joogay ayay dhibtay ayay ahayd keentay inaan kala hadlo dowladda kumeel gaarka oo aan dhaho xaq ay ku leeyihiin dad Soomaaliyeed waaye waa in laga siiyaa qaybta ay ku leeyihiin scholarship kala helo taas ayaa keentay waxaan aaminsanahay haddana in scholarship kasto oo la helo dowladda si dowladda u ballan qaaday in qaybta ay ku leeyihiin xiriyaha qaxootiga kuwa ka soo baxay iskuulaadkooda iyo kuwa kale ka soo baxay magaalooyinka dugsi sare ku yaal Nairobi iyo meelaha kale Mombasa ayagana xaqooda inay heli doonaan arrinta kale oo ah scholarship-ka aniga waxaan aaminsanahay absaaqna uu sheegi doonaa in scholarship haddii dowlad ama wadan ay bixiso inuu yahay full scholarship
in ayaga ay bixinayaan haddii ay jiraan mataqaana scholarship la leeyahay mataqaana ay labada bixin karo waa arki doonaa laakiin hadda aniga maxamed cali ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay full scholarship idinka gaar ahaan weliba ardayda maxaa la dhahaa xeryaha qaxootiga anoo ku hadlaa magaca dowladda si gaar ah ayaa arrintiina loo gelayaa haddii ay tahay tigid ha ahaato haddii wax kale ahaato dowladda kumeel gaarka iyada wax qabanaysa marka arrintan aad dhahdeen waa ka laabanaynaa scholarshipka waxaan idinka codsanaha inaad ka laabataan scholarship school baa u hesheen scholarship ha hesheen inaad ka faa'iidaystaan wixii jiro ama wixii aad u baahan tihiin anagaa joogno dowladdaad joogto waa soo codsan kartiin haddaa u baahan tihiin baabuur haddaa u baahan tihiin haddaa u baahan tihiin tigid haddii kale u baahan tihiin waa soo codsanaysa markaasaa dhigaya saddexdii sano ee lasoo dhaafay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa kumanaan ardaya oo ku noolaa gobolada dalka iyo dalalka deriska ah guddoonsiisay deeqo waxbarasho oo ay dowladdu ka heshay qaar ka mid ah dalalka caalamka imtixaano cadaalad ku dhacay ayaana lagu xulay ardaydaasi oo ku meel maray dhibcihii ay keensadeen dalal kala duwan oo caalamka ahna iminka duruus ku qaadanaya weliba si bilaasha yuusuf sheekh ciise